ninkana wax kasto aan adduunka lahaa ama haystay wuu igala wareegay waanu qaatay sidaas darteed ayaan u doorbiday inay indhihiisa iyo indhihiisu isqabtaan isagoo jiir la taagayo oo abdi lagu xukumay oo la dilayo laguna fulinayo ka waran xuquuqda dayac arrintaale wuxuu ka qaaday arrimahaas oo iyaga lafsigooda daa arrimo xasaasi ahaa aad iyo aad kulley dadku bini'aadanku waxa ugu weyn ee ay isku dilaan waa hanti sheekadan aan haya maanta layma soo dirin laynalama soo wadaagin qiso jacaylna maaha qiso farxadana maaha waa qiso la yaab iyo murugo isugu jirta labadaba qisadani aniga saamiy ahaanbaa hadda ka hor daawaday dhakhtar saadiq la yidhaahdo oo ka sheekaynaya dhakhtarkani wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah waxaa gurigiisa igu casuumay nin ah xeriilaaliya wuxuu yidhi xeriilaalihii casuumay sheekuu iga sheekeeyey sheekadii uu iga sheekeeyeyna waxay ahayd sida tan anigoo markaasuun lay magacaabay xilka aan hayo ee ah xeriilaalinta oo wii ka shaqaynaya ayaa waxaa gurigayga yimi nin aada u qaylinaya oo markaasi ay celcelinayaan ilaalada albaabka taagani ninkii qayladiisi way soo gaadhay waanan maqlay banaankana soo baxay war waa maxay ninkan qaylinaya ninkani xeer ilaaliya adigoo ku rababa laygu yidhi rabiiro waan weydiiyey buu yidhi ninkan maxaad usoo deen weydeen waxaan usoo deen weynay ballan ma aanu dhigan ninkani wuxuu yidhi bal soo daaya baan idhi ninkii waa laysoo daayay wuxuu yidhi maxaad la qaylinaysaa baan ku yidhi bal deganaanu hadal fadhiiso maxaa jira wuxuu yidhi waxaa jira nin dil ku xukuman oo faylkiisi la yaalla madaxweynaha oo caawa hadduu xukumo caawa hadduu saxeexa baan ka wadaaya beritoola la dilayo wuxuu yidhi muxuu ahaa ninka dilkaasi ku xukuman wuxuu yidhi ninkaas waa nin saaxiibkaya ninka dilka uu ugu xukuman yahay ee loo haystaana waa aniga oo uu dilay wuu la yaabay wuxuu ku yidhi sidee macnaha sodigan adiga iiba sheekeynayay hortaagan maba aana dimane wuxuu yidhi haana ka shaqeeyey inay sheekadani sidan u dhacdo oo sideeba duga shaqaysay buu ku yidhi wuxuu yidhi waxaan lacag siiyey ama laaluush askarigii soo qabtay ninka dembi baadhihii dhakhtarkii talaajadii meydka la geliyey meydku waa aniga noole ayaan laaluush siiyey waxaan laaluush siiyey looyarkii ku doodayey dilkayga fajac ayuu la dhintay rabiiro adiga marka ayaa halkaa marayso bal sheekadani maxay kula muuqataa saamiya horta waa sheeka yaablo oo dee qofku haddii uu adduun haysto in waxyaaba badan bedeli kara cadeynaysaa aad iyo aad ninkii wuu la yaabay arrintii bal dub wuu fadhiistay haye buu yidhi wuxuu yidhi intaaba laaluush ayaan siiyey xataa laaluush waxaan siiyey mar uu racfaan qaatay xeer ilaaliyihii xukumay ee hore dilka ugu xukumay ayaan laaluush siiyey si uu mar labaadna xukunkan uu dhaco oo wuxuu yidhi intii aad hawshaa dheer maraysay soo kama aanay fiicnayn inaad nin yaroo $5 siisay uu xabad madaxa habeen madow kaga dhufto wuxuu yidhi taa waxaan ka doorbiday in aan indhahaygi iyo indhihiisu isqabtaan isagoo tiirka la taagayo oo la tooganayo wuu la yaabay qof nacaybka intaa leeg ama nacbiga intaa leeg ee ku jira ee ku kalifay inuu waxaasoo dhan sameeyo wuxuu yidhi maxaa kugu kalifay buu ku yidhi inaad waxaan samayso oo aada heerka iyo laaluushka iyo nin dhan oo qof dhan ah aad dil loogu xukumo adiga daraada maxaad ku dooratay wuxuu yidhi anigu waxaan ku noolaa waddanka UK gaar ahaan magaalada London ninkani saaxiibka ayuu muddo dheer ahaa waxaa jirtay inaanu lacag isku darsanay oo aanu shuraako noqonay markaasi samaysanay shirkad aanu sheer u leenahay muddo shirkadii markaa shaqaynaysay ninkani wuxuu iga dhacay dhammaan lacagihii aan u dhiibtay ee shirkadda ee aan ku darsaday hantidaydii oo dhan buu dhacay sidoo kale waxa uu guursaday xaaskii anigu aan qabay oo markaasi ay wada joogeen waddanka taasi markii ay dhacday buu yidhi ninkani wax kasto aan adduunka lahaa ama haystay wuu igala wareegay waanu qaatay sidaas darteed ayaan u doorbiday inay indhihiisa iyo indhihiisu isqabtaan isagoo jiir la taagayo oo abdi lagu xukumay oo la dilayo laguna fulinayo ka waran xuquuqda dayac arrintaale wuxuu ka qaaday arrimahaas
ويقلبسكو داري ما حساسيها هذه كل ضد كوبينان كوح وين هاي سكودلان وهمتي مدة كلا لما تعبتان كيا ربيرو مش صوغ الشيء أيها هيد نكن إنه نكن حاس كيسير دميد وكل وريجي تحسين أيضا وعرين إن أنت بدن دلجة حق صدا حق الإسلام كمر كلا إيهو أرين عادو فولحن أيضا آه أيكو كلفتين نكا نعيب كأنت على جن ونكا وقعدو ساحب كيا وحو كلا كوسي دراي ربيرو إن لياب كاها مركي يكون رشان دولار ما تكون بحسيد نكن دل كيسة أنت توحس ولا لوشة بحنا يسوي وحوليس وحكول يسكا دينا شان دولار كو بحية شان يصدون كون او دولار ايا نينكا مدى حيسو كو بحية سيدي تيركا لوغين لها يلو دلي لها قصة عجيبة كل يعني هان سامية هان انتي عن شركة مغزاء اركايا مداوني واتي يقول لي ابكا بنايد سيدا استرادي بانان اسري داودا ياشا عطعيشا هاي ايكو قحران ولو ذاك een waata ay dowdayaal hadaan intaasi ka soo noqono sheekada iyo qisada xanuunka badan een aniga nay murug iyo naxdin gelisay idinkana inay la yaab idin geliso aan filayo een hadaan intaasi ka soo noqono intaas waxa dowdayaal nagu yaaga barnaamijkeena sheekooyinka CBA TV oo toddobaadkii ba hal mar ka dheehataan shaashada CBA TV aniga oo ah Saamiya Xasan Eregiya Rabiire oo markaasi si talantaaliya idin ku soo tabinaya تاني يقولون تدمنا واحد لنا هاي باي باي واو اسبوع كيسو في عايز احيان ما تكيش يا سماع ما شاء الله صحيح ما عاد كوش بصري waxaan ku shubtay xil mafran 10 dollar baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 5 iyo 10 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa